howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinaya bilicda magaalada dhusmareeb ayaa saaka laga bilaabay gudaha magaaladaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka galmudug xilli maalmaha soo socda la filayay in magaalada dhusmareeb ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka galmudug iyo ku-xigeenkiisa howshan ay soo qaban qaabiyeen maamulka magaalada dhusmareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dadweyne aad u fara badan dhallinyaro iyo haween ka qayb qaadanayay howlaha nadaafadeed ee ka socda magaalada dhusmareeb qashinka yaala wadooyinka magaalada ayaa laga qaaday kuwaas oo ay maamulka magaalada dhusmareeb u sameeyeen meelo gaar ah oo dabadeedna lagu gubayo qaar ka mid a dadka ka qayb galay oo olaha nadaafadeed ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in sidoo kale dadku ay ku dhiiradaan hawsha nadaafadeed ee degmada dhusmareeb guddoomiyaha degmada dhusmareeb oo horkacay dadka ololaha nadaafadeed ka wada magaalada dhusmareeb ayaa sheegay inay maamulka ka go-an tahay horumarinta iyo dib u soo celinta bilicda magaalada dhusmareeb maanta oo taariikhdu ay tahay 18 bisha saddexaad maalin arbaca waxaan u astaynay inay noqoto maalin dadkoo dhan ay ka qayb qaadanayaan heerarkiisa kala duwan nadaafadda caasimadda galmudug ee dhusmareeb marka waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo ka qaybgalayaasha hawshaas oo runtii si cajiiba noogu dhacday iyagoo runtii ay sida ugu badan ama ugu ballaaran ay ka qaateen ardayda iyo macalimiinta iyo maamulayaasha hogaaminayay booliska saxaafadda xaafadaha qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha dhammaan oo aan hadda saaka qof hartay aysan jirin marka runtii hawshaas si fiican noogu qabsoontay waa hawl bilow ah nadaafadda magaalada ah waxaan rabnaa magaalada inaan qurxinno haddii ilaahay yidhaahdo xaafadaheeda qurxinno jidadkeeda qurxinno magaalada sida ay qaabka ay macnaha waxa waaye fayaalahoo dhan aan maaragtay magaalo qurxoon aan ka dhigno runtii magaaladan magaalo wanaagsan ayay ahayd magaalo amnigeedu wanaagsan yahay wey laakiin maadaama ay nagu soo socdaan marti aad iyo aad u culus oo calamasaarka madaxweynaha u socdaan waxaanu rabnaa dadweynahoo dhanu inay dhan walba oo magaalada hadday nadaafad tahay hadday ammaan tahay haddii ay nuuc kasta ay tahay dadku inay ka wada qayb qaataan marka waxaan mar labaad u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha hawshan iyo warbaahinta oo runtii si fiican arrintan iyaguna qaybtooda uga ahaa dhammaantii waa idiin mahad celinaynaa waana wadaynaa haddii ilaahay yara maalin kastoo ku habboon insha allah waa aan iskugu yeera doonaa hawshaanna waa wadaynaa waa hawl haddii diiniyanna sax u ah oo nadaafaddu waa iimaanka barkiis sidoo kale waxa waaye waa caafimaadka ummadda mar kasta inta qashinku kuu jira cudurku kuu jira mar kastoo qashin kaa fog yahay cudur waa kaa fog yahay mar kastoo qashinku daris kula yahana cudurku waa kula daris marka waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan qolo walba inay gurigeeda iyo hortiisana ay nadiifiso meelaha shaarica iyo ummadaha meesha ka dhexeeda dhammaan aan isugu imaano maqsuud cabdullaahi maxamed star t v dhusmareeb